ظروفك وهبسلي شعبك وحتى ذو هسي معيش دار الضياي بدك يوم أقل بكا دولار لغو حريو تعالي لاعاق دونيو بكا دولار لغو حريو تعالي لاعاق دونيو كل ميقاني كان عسيقو كوتشيرو أيو دوما ديسا يا هاي السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. داوداش هذا قيمة قدرين تمودن إساتوس كهودا نوغا داودا meel kastood adduunka joogtaan iyo xilli kasta marxalad kastood ku jirtaan basalaan ayaan hawada idin soo marinaya daawadayaal waa mid ka mid ah barnaamijyadan had iyo jeer in la wadaagno daawadayaal dhawaan ayay ahayd markii wasiirkii hore ee madaxtooyada dawladdan ka horeysay dalka Soomaaliland dawladdii uu gardan ka ahaa Axmed Maxamuud Sinaanyo wasiirkiisii madaxtooyada Xirsi Xaaji Cali uu buug soo saaray buugaasi oo halku dhig ama ereyga وعواك ودقي أو أهمي إلا مدحتويو بوغاسي أودتك شعبك أو برشاد الرئيس سوماليلاند أي إسكوي ديين أفكارتو دا إن كرة على بوغا أو باكو تاغيرتي إيا إن إيا وكسو هرشيستي أوس إنو خلدنيا هاي بوغاسي إيا مليلبا دوشك هويي وسيركاسي هوري مدحتوية دا دالك سوماليلاند حرسي حاجي علي هادبا داوديال بالمركة هوري إنت آنان قودا قلين بوغل آن مقشيو ورئيسي للاياشي أو هوم كيبل تيفي إسلا حرسي لايالتي درانكي وكبحي بوغل هذا نصو نقول سؤال شهادة مدحوينوه حسوستي سبا هوسو دعضي هذا معايبه كولتها مسي وراح عادية أنا وحان أدقي وراح عادية وأنا قابل حسوستي هوسو دعضا أنا يقول مكاني كنت تشيرها أي حسوستي هوسو دعضا hoos u dhaca dad cidii doonaysay inay silaanyo ama eedayso ama maagto anigu xaasha ujeedo maagiseedna ma qorin hadal qadafana ma qorin hadalkaygu waxa weeye uu ku saxan yahay marwada soo sheegtay waanu imi markii aanu imina wuxuu warwar ka muujiyay warwar buu ka muujiyay in xusuustu soo soo dhacday waxay muujinaysaa damiirka xalanaan silaanyo ku tilmaamay inuu intuu warwaray dalkiisii dib u warwaray naftiisii markii hore warwaray wixii mala xusuustaadii baa hoos u dhacday kadibna dalkiisii buu warwaray wuxuu damcay inuu xilka ka dago intaas isku xijiyay markii dambana uu ka noqdo marka wax weeye xusuustiisii baa hoos u dhacday anigu maan oran xusuus ma laha uu xanuunsaday ma oran qofkii ku oranayay silaanyo marmarsoon wuxuu ku yiraahdaa anigu horena ma oran imkan oran maaye waxaan tilmaamay oo buugay ku qoran oo ku xardhan hoos bay u dhacday qof walba markuu ama mashquul waliba waxaan xusay laba shay marka mashquulku ku bato stress ku baan waliba kelmadda ingiriisiga geliyay parake stressful marka uu yahay yani uu ku bato stresska iyo shaqada culayskeedii ciriirigeedu uu ku kordhi jiray marka qofku waa yeelana uu ku kordhaa asla labada shay waa laba shay jira anigu anigan waayeelka halkaas gaadhin
markastoo shaqadii culaysku igu bato yani waxa dhacda in xusuustayda hoos u dhacdo waxaa bala igu dhacday inan xoghayna magaceedii soo saari waayo ka hore inta magaceeda muxuu ahaa inta sooba saari waayo marka way dhacdaa qofku markay hawshu ku badan tahay tilmaanta noocaasa shaqadii iyo culayskii badnaa oo aan ka soo sheekeeyey waxa weye cutubka bilowgiisii shaqadii markanu la wareegnay xafiiska dhibaatadiisii hawshii taagnayd culayskii kale anagoo aanu bilownay ee shaqadii yani ilaa yani 10kii shay ahaa ololaha noogu jiray hore yani 100 cisho horeeyey culaysyo badan baa isaga kaya daba tegey marka culays jiray buu ahaa shaqo xusuusta hoos ku dhacna percentage anigu maan odhan 100% bay hoos u dhacday 10% bay hoos u dhacday laakiinse waxaan muujiyey dareenka noocaas inuu ku soo kordhay la iguna yeedhay markii dambana uu ka noqdo aanay waxba dhicin buugga waxaa ku jirtaa in madaxweynaha lagu qanciyey inaanu ka noqon inuu iscasilaada ka noqdo dadka ku qanciyey iyay ahaayeen adigu sama ka mid ahayd waxaan ku qoray buugga sida ku qoran waxa isaga iyo qoyskiisu iyagoo ku qancay inuu joogabaan oo aanu iscasilin ayaan banaanka noogu soo baxay marka wax doodi oo markaa kamay furayn already wuu ku qancay inuu ka noqdo marka dee ismuu casilini haddaan ku yaabka caanu hebeliyisri cab dee caanamaad cabay ismuu casilino marka qofku iscasilaya ka noqday waxay ahayd dood isaga iyo marwadiisii dhex martay oo waxa weeye uu soo bandhigay inta iga soo gaadhay wixii u horeeyay ma ogeyn inta aniga soo gaadhay doodii noocaas ahaydna banaanka wuxuu soo baxay markaa anaga naloo sheegay markii naloo sheegayna dee isagoo ka noqday waan unin odayaal waxaan idin hayaa aqoon-yahan dalka Somaliland u dhashay oo isagu ku sugan dalkan Canada magaalo madaxiisa ee Ottawa waa Cabdiqaadir Maxamed Maax oo had iyo jeer isagu u dooda qadiyada iyo jiritaanka ama madax banaanida dalka Somaliland Cabdiqaadir Maxamed Maax oo runtii isaga aanu bal wax ka weydiinay buugan uu qoray wasiirkii hore madaxtooyada Xirsi Xaaji Cali sidoo uu arko iyo dareenka uu ka bixiyay ku soo dhawow dhawaan buug qoraa caana oo ka qoray waxyaabihii ama buugaasoo dee kolley markaan dhinac u eegay xusuus qor siyaasaddii Somaliland ku soo socotay 10kii sano ugu dambeysay waa intay naga khusaysa oo buug wax badan ka sheekeynayo kolley qoraaga taariikhdiisa iyo miyiga iyo dhalashadiisa iyo xaggu ka yimid iyo halku ku socday iyo waxa soo dhan kolley ku jira dabcan aanan akhriin laakiin maanta aan idin kula qaybsanayo inta iga soo gaadhay isaga afkiisa oo aynu taabanayno oo kolley qofkii waxaan qoray wuxuu ka yiri aynu taabanayno 400 page-na haddii cid waqti u haysa inala qaybsanayso arrinta miyiga ilaa madaxtooyada iyo periodka iyo transitionalka la mara iyo sida loo kacayo loo kufana haddii cid doonayso inay arrintaasi guda gashan oo ku socotana kolley dadka la qaybsato way fiicanta inta inaga inooga muhiima aynu barnaamijkan ku soo qaadanaa waxa weeye heestan oo iyaduna kulli faaqan oo dadkan yaa dalkan yaa u maqana iyo buuggaasi wuxuu tilmaamayo runahan horta buuggaasi waa buug ilaahay ka jizaaysiya ninka qoray waa buug qiraya ama cadaynaya wixii 3 milyan iyo bad Somalilandari ay 10 sano ka hor ku dhawaaqeen oo ay sheegeen oo ay dareemeen markaa dareenkoogiina ay dhiibteen awood iyo magac iyo hadday qabiil noqoto hadday sharaf noqoto hadday lacag noqoto hadday position noqoto hay u waayeen markaa inay meel mariyaan kolley codkooga la maqli waayey codkaasoo ahaa ruuxoogaa waxa jira sidaynu u dhaqaaqanaa ma wanaagsana sidaynu wax u wadnaana ma wanaagsana madaxweynihii ma laga warhaya caafimaadkiisa kolley doktorku ama qoraagu uu ku nuuxnuuxsado arrinta ma qorin buu yidhi anigu caafimaad laakiin haddaad akhrido ama sida uu u sheegayaba afkiisa uu ka sheegayaba haddaad eegto dabcan turjumaadda isagu ma laha laakiin waan cadayn karaa markaa inay caafimaad soo galayso hal shay baa macnayn kara arrintu ma caafimaad baa mise waa ilow stress ku yimiday hal shay baa macnayn kara marka haddaynu gudaba galnaba toos u galno inuu macnaha badan dhaafno markay marwadu u yeedhay maxay qoraaga ay arrintii u bandhigtay shay bay raacisay very important waxana maaha wax yar lagama hadlayo mas'uuliyad qaran baa laga hadlayaa
wixii loo dhaartay iyo wixii loo soo dadaalay iyo wixii loo dhiibay baa laga hadlayaa waxa lala hadlayana waa madaxweyne waa pilotkii diyaaradda waday baa lala hadlayaa dad waan iscasilayaabaa meesha ku jirtay waan ka tegayaa marka halka ani iyo qoraagu ku kala duwanay waxa weeye kelmaddan uu ku celcelinayo isku difaacaya anu caafimaad ma oran anu caafimaad ma oran dabcan waxa meesha ku qoran lama sheegayo waxa la sheegayaa magnitude-ka ay leedahay waxaanad qortay ma turjumaysaa markaa inay dee shakhsiyaadkii caafimaadkiisii ay gaadho marwada iyo madaxweynuhu intay ku yeedheen kumay odhan dee kiniinkii madaxa noo soo iibi kiniinkii ilowgana noo soo iibi kiniinkii stresskana noo soo iibi waxaa lagu wargeliyey arrin iyagu ay soo gaadheen sidaad sheegtay go'aan oo ah madaxweynuhu inuu xusuustiisii hoos u dhacday koow dhakhtar baa eegi kara laba inuu iscasilayo waa arrin xasaasiya markaas madaxweynihii oo qofkii xanuunsadaya xanuunkaba ka saaro dee waad ka boodaysaa qofkii dee ilowgu ku yimidaya ee kala saari waayey batankuu tuujinayo keebuu yahay kii gaaska kii xaraaradda diyaaradda maxaa kee la fadhiisiya hadduu yar iloobay wuu yidhi diyaaraddii baan ka degayaa oo ma wadi karay ciduu yeedha wata dee arrintu waa xasaasi dhakhtaroo waxay xitaa ku jirtaa arrintu inay dee ay soo gasho markaa caafimaadka madaxweynaha oo ilowgu au ka yimiday xaalad caafimaad ee xaalad daal ayna ahayn fatiga waa laga boogsadaayo dee qofku wuu nasan karaya okay marka madaxweynuhuna decision gaadhay inuu ka tago taas baa markaa doctor ama dee qoraagu au had iyo jeer dee uga booday inay arrin caafimaad ahayn laakiinse waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay maanta inuu horta kow ay soo baxday waxaan 10 sano ka hor haynu kaga sheekaysanay meelaha lagu falanqeeyo siyaasadda dadka reer Soomaaliland oo aad iyo aad u soo jabay ugana soo baxay meel fog ka soo baxay waxaana boorka ka garaacday inay garteen waxoogii inay waxoogaa yar weeweecatay baan dee aad iyo aad ugu mahadinaya qoraagana u mahadinaya inuu u soo sheego uu yidhi run baad sheegteenoo dee waa jirtaa arrintaas arrinta buugga farxadda gelinaysa ee hididilada gelinaysa inay dadka dee u jajabinaya qora akhriyaanna ma aha buug baa hebel qorayo waxbaa la qoray waa 400 page baadiye iyo xaggan baa la maray xaggaasaa la maray dee kulley ari iyo geel baa ku jira which is very good dee qofku inuu haybadiisa muujiyo balaakiin xagga siyaasadda oo aad iyo aad dadku aad wuxuu eegaya waxa weeye dee waxay sheegayeen baa rumoobay maasha allah wixii ay sheegeen 10 sano way rumoobay okay arrinta kale waxaan galaynaa iyadana madaxweyne ku-xigeenka iyo madaxweynaha marka xagga iyada waxaan toos u soo galayaa oon ugu soo lifaaqaya u soo galaya marka ay yimid hoos u dhacani la tashina uu yimiday who was the commander in chief yaa hayay markaa shookaanta waxa waa la isweydiin jiray detailna waa la isweydiin jiray maanta laakiin nin inoo yimiday oo hawshan u fara dhuudhuubnaayo dee aqalka joogay baa maasha allah yimiday ilaahay dee inoo soo dejiyo dee wax inoo sheegay buugna inuugu qoray aan la gogoyn karin oo aan la iloobi karin muxuu yidhi marka eeg ma odhan isagoo annagaa hoggaanka hayna u diidayaa and indirectly buu u sheegay oo waxay dadku marka horeba sheegeen in qofku xanuunsan karo madaxweynihiina waxoogaa dabcay waa kan qiray oo dee ku cabbiray inuu maskaxdiisii ilowgiisii hoos u dhacay xanuunka dee ninka akhriyey ama ninka dhegaystay unbaa markaa odhan karaa oo dee levelkaa ka tegidda positionka wallahi waa xanuun taas dee waa dee hawl dee iska taallo weeyaan in laga discuss karayo ma 2% ba ma 3% ma 4% ma doctorku in badan buu ku celcelinayaa meelo badanna uu ka sheegaya waxa looma joogo waxa loo joogaa madaxweynaha wax ma iska bedeleen ma ogeed adigu marwadiisii ma qirtay ma tashadeen adiga ma lagu soo wargeliyay maxaa lagu soo wargeliyay uu soconaya yaa sheegay ma dhakhtar baa sheegay buugga kuma qorna afkaagana ma sheegin waxaan inuu wadi karo 5 sano soo socda dee waa ummad dhan aayahoogiiyo ma wadi karaa ma sheegin laakiin isagu wuxuu sheegay inuuna wadi karaynin waa qofkii ay taladu ka go'aysay isaga marka yaa u taliyay dee ciddii u talisay waa adigaa sheegay okay madaxweynaha marka in taladii la qabto xagganay ka soo baxaysaa ciddii qabatayna xagganayse sheegtay haddii madaxweynuhu qoraal ku qoray uu yidhi waxaan qoray wasiiradiina isbedeleen intaana lagu bedelay intaana la keenay
dee co-pilotkii looma sheegin madaxweyne ku-xigeenkii looma sheegin oo weliba adigu magaciisii sheegtay iyo definitionkiisii baan u jeegaa sheegtay inuu dee yahay ka ugu sarreeya isaguba adigana kaa sarreeya looma sheegin haddana waxaad qirtay in dee sharci u fasaxayo madaxweynaha nootaa cid ku doodaysaa ma jirto hadduu sharci u fasaxayo adigana dee qoraalun in lagugu soo wargeliyey oo qoraalka aad ka aragtun baad sheegtay no problem dee madaxtooyadii baad joogtaa adiga ma qoraal baa lagugu wargeliyey madaxweyne ku-xigeenka u sheeg may dee kuma qorno meesha maanaanad odhan madaxweynuhuna awooddaa ma laha adiga yidhi siduu doonuu yeelaa maxaad madaxweyne ku-xigeenka ugu sheegtay markaa haddii qoraal lagu soo gudbiyey dee maxay leeyahay in wasiirada la bedelayo adigu maxaad madaxweyne ku-xigeenka ugu sheegtay amarna aan lagu siinin inaad sheegto ama aad gudbiso dee dabcan adiga hoos u dhigay ee yidhi heshiisku muxuu ahaa waxaad dareemaysay markaa in waxaan soo baxaya madaxweyne ku-xigeenka aan loo sheeginoo dee uu iska sii ogaado dee awood baad lahayd marka awood waxaad lahayd yaa qorayey waxan ayaa qoray yaa soo daabacay we don't know adigu laakiin madaxweynaha tidhi inkastoo hoos ku dhacaasina yimiday okay hadduu madaxweynihuu qoray wuxuu qoray un maxaad u gudbin weyday awoodda ku siisay inuu madaxweynihii keento ood labadooda heshiis iyo wanaagoo ka shaqayso ood xitaa ku feelgarowdayba aduu dee waxaad baareemkaad qabsatay iyo kriteraya aad qabsatay ma garanayo balaakiaad ku feelgarowday waa adiga sheegay awoodna markaa waad lahayd oo waxaad awooddii ku fulisay inaad karayso inaad magacdani ciddaa doonta u sheegto dee madaxweyne ku-xigeenkii co-pilotkii inaad u sheegtay fly attendanceka cidda noqonaysa taas waa mid waxaa kaloo iyaduna meesha soo gashaa oo iyaduna hoos ku lifaaqanoo dee andirectly noogu sheegtay aadna aan ugu farxnay sidii dee tan aan u ogeyn maantana aan arkaynaa dee waxa weeye madaxweynaha iyo adiga wax idinka dhexeeyey waa maxay eegada 8 meelood baad ku sheegtay qoraayo 8 meelood baad ku sheegtay in madaxweynuhu ammaantiisu sidaa tahay inta aad noo sheegto un ka soo qaado oo ah bal ilaahay baan kugu dhaashay mid ka mida waa caafimaadka ama maskaxdan hoos u dhacdayba adiga sidaadaba doctoro aan ku idhaahdee waxaad tidhi madaxweynuhu bil annagoo joogna ayuu taa codsaday wuxuuna codsaday inuu dhaqaaqo hadduu dhaqaaqana dee waxaan ku siinayaa mudnaan madaxweyne bil joogay oo intaa soo samray oo bil joogo caafimaad yidhi dee waan daalo waan soconaya dee meeshiina waan ka tegayaa ayaad ammaan ku siisay madaxweynihii ma tegin horta kow uu joogay waxaad ku tidhaahdeen iyo waxay marwadu ku tidhina garan mayno iyo sida dee aad idinku wax u fahansiiseen marka madaxweyne horta ammaan kuma laho dee caafimaadkiisa inuu ka taliyo qofkuna dee maaha ammaan isagaa yidhi waniyo waan daalanahay meeshana inaan ka dhaadhacaan doonaya waa caafimaadkiisii haddii maybe aad dhakhtargeyn lahayd markaa ama dee marwadu ay dhakhtargeyn lahayd ama dad badan la tashan lahaydeen wuxuugaa caafimaad waa la heli lahaa wanaagsanoo transitional periodna waa la samayn lahaayoo dee madaxweyne ku-xigeenku aab buu ahaa uu qaban lahaa eegata marka nin baa caafimaadkiisa ka taliyey oo dal uga tegaya maaha ammaan ee waxa khatara oo ammaantiiba burisay dee madaxweynihii sidii ma yeelin waana laga weeciyey wixii ciddii ka weecisay midda kale sheekh shariif baa yidhi ii kaalayo kursigayga ku fadhiiso waxaana ku siinayaa kursigayga ammaan buu ku leeyahay madaxweynuhu waa arrin cajiiba ilmaha shalay dhashay ayaa garanaya muqdisho hadduu tago inuu qarxayo hargeysa hadduu joogana inuu laydh macaan helayo uu neefsanayo ilmaha shalay dhashay ayaa og kow laba somaliland ni jooga oo maanta ku nool anu shicib baan ka hadlaya idinkama hadlayo somaliland ni joogo maanta nool carruur iyo ciroolaba oo ilaahay baan ku dhaarshay xamar wax ka dayaya ma jiro hungureynayaana ma jiro waxay hungureynayaan dhulkooga iyo dalkooga madaxweynuhu dalkiisa iyo dhulkiisa iyo wuxuu u dhaartay hadduu hungureeyey uu yidhi warniyo meeshaa tegi maayo dee dhimashuu ka baqay qofku hadduu dhimasho ka baqana ammaan ma laha annaga ammaan nooma laho dee naftiisu badbaadiyey siduu tii horeba caafimaadkiisa u badbaadinayey unbuu tanna u badbaadinayaa naftiisa soo waxaad garatay ma inuu shir ingiriiska ka dhacayo oo aan dan u ahayn somaliland diido uu yidhaa ma imanayo ammaan buu ku leeyahy maxaa dhacay what happened maxaa dhacay david cameron hadduu yidhi war kaalay xagan kaalay oo ma imanayo hadduu yidhi haddaan sidaa qaban maxaa dhacay dee
maahan wixii aad u dhaaratay wixii lagu idmay maaha inta madaxweynaha samaysay ma jiro madaxweynayaashii ka horreeyey mayna meelaha soomaaliya lagu hadalaya ayna diidi jirin somaliland mayna ka qatanayn shir kasta oo ayna diidi jirin oo annaga arrintaas ma qosayso maxaa isbedelaya waxba isma bedelayaan soo garatay ma marka taasi eeg had iyo jeer waxay tilmaamaysaa dhawaanshahaaga unbaad sheegaysaa adigu iyo sidii aad waxaan u maamulaysay inaad ku qariso inaad ammaantay madaxweynihii 88 meelood dad ku ammaantay it's not enough waxa adiga uu ku qabtay sidaad u sheegayso it's not enough title-ka haddaad akhrido oo keliya aad buuggaaga siisay ayaa kuu samaynaya macno badan in madaxweynahaasi kuu qabtay sacrifice adigu aad dee arrimaha ku sheegtay annaguna aan ogeyn hanadna soo wargelisoo tiri war waxaad sheegayseen dee waa run arrinta kale waxaa iyaduna cajiiba afkaaga dee ka yidhi docteerka iyo magaransaye iyo qoraagu oo iyadana janan ciidan ka dhigtay maanta waxa weeye arrin xasaasiya ayuu ku weydiiyey wariyuhu adiga waxay kula noqotay maxaa dhacay dee maa la islaayay labadii janan soo kuwa nool waxbaa dhacay dalkii maxaa qabsaday maxaa ku dhacay waxaad ka hadlaysaa 43 days idinkoo haya dalka ayaad ka hadlaysaa kama hadlaysid maalintii aad tegaysid waxaad ka hadlaysaa 43 days idinkoo haya dalka sidii idinkoo haya bil uu madaxweynaha arrintiisu shik u dhacay annagoo og waxaad ka hadlaysaa 43 days okay 43 days kaasi markay waxaani dhaceen waad ogeyd adigu labada arrimood inay dhacday inaad sheegtay oo cid kale u sheegtay nobody knows cidima garan karto dee waa adiga ilaaha saad iminka nugu sheegtay inaad markaa cid u sheegtay in uu dee jenaraal xudhuun arrintaa ka dambeeyey oo ay laftu xaggaa ka soo dhaadhacday jenaraalka ciidanka haystaana arrintaa sheegay uu ku markhaati furayuu leeyahy dee xudhuun baa u sahlay ma garanayno laakiin arrimaha noocaasa imiga ma soo baxaan 100 sano ka bacdi bay soo baxaan waa sir ciidan oo fakatay kow sirta ciidan ee fakatay internally kama dhacday inta badan because nimanka soo galay jabhad beerano iyaguba waa ciidan halkay ku socdeenna waxay islaynayaan ciidan waxaani ma fakato markaasi imiga ma dhacdo jawigan Soomaaliland wuu isbedelaya tomorrow after tomorrow wuu isbedelaya arrinkaad sheegteed buugga ku qortay horana aad u ogeyd wuxuu saameyn ku yeelan doona 20 sano 50 sano 100 sano ka bacdi cidima garanayso midda kale oo dee arrin shisheeye ka faa'iideysanayo midda kale xagga internalkan soo wareegaya inaad tiri oo sheegtay cidima garan karto laakiin dhacdooyin badan baa dhacay oo beelaha waliba dhulka degan ka dhacay oo taariikhda ku xusan oo ilaa taani gashay meela sababta arrintaas ma soo may ku leedahay yaa garanay ila waa arrin ciidan dad baa islaayay jid baa la isku gooyay waxba la isjafay lama garan karay inaad ayron markaa tirado dee waaw maxaa dhacay dee labadii jenaraalba way joogaan dee title-ka buuggaaga sheegaya oo maad qarin oo nin fariida tahay title-ka buuggaaga ayaa si fiican u sheegaya waxa markaa dee dadweynow ama dee dhegaystayaalow anigii baaba isku qaatay inaan khudbadaynayo dhegaystayaalow markaa waxaad ii sheegaya oo xusuus mudan heestanna dhammayskeeda aad dhegaysan doontaan ummaddan iyo dalkan yaa u maqan dhibtaas iyo waxaasi gaadheen marka ay ku mashquulayaan dadkii ay mas-uuliyadda u dhiibeen iyagoo oo dadkani garanaya inay xaaladdaasi jirto awoodna ayna u lahayn war madaxweynahaasi ha loo galo oo ha la daweeyo kii awoodda u lahaaye xaaskii awoodda u lahaydna ay sidaas u hadleen waxaa meesha ku qoranna aan waxaan garanayna yahay yaa dalkan u maqan marka cabsida jirtaa waxa weeye dee wixii hore way tegeen baayda way mid baan idiin soo qaadanaya intaanan ilaawin ilaahay cimri dheer ha siiyo caafimaadna ha siiyo madaxweyne siiraanyo dee buugga inay ku qoran tahaan jecelahay laakiin 88 lagu ammaanayo intuu ka soo qaatay un baan dee aanu idinkala hadlaya ammaan mudan wuxuu ku leeyahay middaasina waxay u dhigantaa 100 sano oo Soomaaliland ilaahay cimriga iyo fahankiisa iyo xusuustan hoos u dhacday ilaahay ha u kobciyo wuxuu soo sameeyayna dee wanaag wixii ilaahay ha ka jisaysay wixii xumaanana ilaahay ka dambi dhaaf laakiin mid baa xusuus mudan waxa xusuus mudan ku dhiirashada ku dhiiraday madaxweyne Siiraayo in uu berbere yiraahdo
halkaasay maraysaa berbera taasi waxay keentay in ay Somaliland qodobo aan jirin buuxiso oo adduunka laga yaqaano oo qodobku ka mid yahay in dawladii ay heshiis la gasho dawladaha kale marka ay buuxiso waxyaalahaas Ethiopia iyo Imaaraadka in ay maanta Somaliland la gasho xiriir caalamiya oo intaas awoodiisu leeyahay inayna kula gasho iyadu go'aankii ka soo go'ay aan cidna ayna u daba joogsanaynin Soomaaliyana ay martay meel walba in ashkadada dhigto ayaa horta ammaan u kuleeyay waxay u soo jiiday Somaliland waa wax aan la qiyaasi karin weey aan la tilmaami karin weey hadii lagaga dhabeeyo mudhaheeda siday u eeg tahayna pilotka cusub ee imiga xirsi haw ka muujiyay walaaca uu yiri warniyahu diyaaradii way gariiraysaa saan annagu shalay u nidhi diyaaraddu way gariiraysaa uu xirsi noo yiri waxba ma jiraan fadhiya passengers ko uu imiga leeyahay warniyo diyaaradii uu pilotkan cusub koray way gariiraysaa sidoo uga muujinayo pilotkani ama madaxweynahan imiga qabsaday wuu saxo wuu yar dhammaystiray baas kubadii la soo laagay baaskii la siiyay wuxuugaa wuu soo laago kubadii weli goolkii ma dhalanne wuu yar riixay muxuu ku riixay Hargeysa in lagu saxeexo taariikhday galaysaa taariikhda hadday gashana waxay qiraysaa dal jira iyo dad jira in ay arrintaasi ka midoobeen oo ay aayahooga ka tashadeen iyagoo wax walba u cad yahay dibadda haddii lagu saxeexi lahaa Ethiopia ama Imaaraad ama Addis haddii lagu saxeexi lahaa ama Dubai way ka duwan tahay wajawigu imiga laakiin kubadda markuu soo laagay Siraayo ninka kalena sida yar u sii riixay waa si in tusasa inay wanaag iyo sharaf arrintaasi ku socoto goolku sidoo u dhalan doono garan maayo maxaa cabsi leh waxa cabsi leh pilotka imiga joogana bil isagoon jirin ayaynu sheegnay inuu isa soo xirxiray information waa knowledge aqoontu waa information haddaad iska xidho informationka khatar baad ku sugan tahay waa sidaynu u nidhi diyaaraddu way yar leeleecaysaa 10 sano ka hor pilotku muu yar seexday imigana uu qoraagu inoo sheegay inuu pilotku seexday kan imiga aynu sheeganaana pilotku informationkii ma qaadanayo cockpitkiina wuu soo xiray cidina ma geli karto flight attendants kuna been bay sheegayaan informationkii inoo sheegayaan sax maahe sidii tii hore maynu ku dhici waxa ka sii daran xirsi qoraaga iyo dhakhtarka iyo siyaasiga oo imiga iyo hogaamiyaha oo imiga leh waxaan diyaar u ahay diyaaraddaasi meel kastoo fadhiisataba inaan ka sii kiciyo gurlaag Somaliland waxaan aad iyo aad ugu mahadinayaa ummadda reer Somaliland ee ciroole iyo caruurba ka fikiraysa aayahooga ee runta sheegaysa ee dimuqraadiyadooda exercise ku samaynaysa oranaysa no sidan buu wuxuu jirana wax la soco waxa qiraya taasi buugaasi wuxuu sheegay والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته Hey